بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان ولا الله محسنين تأه كحيران جنال كدردر ميديا نوحان نغالا سعطان دردر ميديا ما انتوحا إلى جوكتو ما مكة تمت تولد أفقوي إيادو سيدو كالين تالكاسي أغو إمادي حانون كهايست قبت إيدا ما مدان قبت آني لشي نورساني سيدان أحانون سنتهاي أفقوي كتمت ما انت مخدشي سوبوقتي أناجا أوهولا كلا أسوعنا أيان كولوني إن سيدوك الدمان قفو لبو موقال كان داواني وحي كعصاني سا إنا سو عابسان قفو لبو وحي وكو أبوذو وكو سو عابين كرو إنو كو سو عابيو قف كان عابين كرن حتا إن موقال كو شيرغري وصاحب بدن جارسيو سي لو سو عابي أديغو عابسي حدا نوحا لغادوني إنا شيرغري سو موقال كا سي أصحاب بدن وغارو إن الله سبحانه وتعالى وحولي markaad isku naxariisataan ayaan anigana idin naxariisanaya qofka aan soo duwayn walaal waa dib asaga haysto waa dib aan ka damqanay qof walbo muxsin ah oo muslim ah oo soomaali ah oo ka damqanayo hooyanimada waxa laga doonayaa inuu u damqado in soo dhow waa dhow ay cunugaana dhash ha gabadhaan miya masiga gabar waa hay ma qashir waa saddex jir waa hay ma qasna xanuun sadda markay dhalata way xanuunsataa habeenkay dhalata haye marka aan waa iska xanuunsantahay qalal ku dhacay qalalkan ku dhacay soo saar la galay soo saar markaan la galay gabadhii waa la iidaaweeyay qalalku way iga roonaatay mar ay laba jir amal ay tahay qalalka iga soo laaftay gabadha wallahi cid iidaaweysa malaha waa waday dhaqtar oo la yiraahdo oo ku xaj jamaal u geeyay oo ku xaj jamaal wuxuu yiri gabadhaanay tu waxba ana ka maqab karo dhah haye ee maskaxda dhinac ka jiranta iskaana la galay iskaanka hata waa wada hadal iskaanka isbitaalka lagu daaweyn karo ma basii wareysana ba aniga qarashka ay u yaraay marka qofta qarashku yar yahay waa taqaanaa kulli sida loo dhaqmaayo hadiyad la noosha hadda ninkii qaba la noolahay ninkii qaba meesha wuxuu ka shaqeeyaa agoonta shaqo fiican ka maqabta nadaafada ka qabtaa saddex cunugoo kale agoonana waa leeyahay aniga waa kaas waan garta asaga todoba caruur oo ahaayeen hooy malihin aniga hooy malihin taleefan number aad adiga leedahay oo dhamaan dadka muslimiinta ah kala soo xiriir karaan qof walba oo qalbi jilcan oo jecel waalidiinta ama dadka dhibaateysan uu caawiyo ma jiraa haa furaha hal waa haye lix haye saddex haye siddeed labo waan gartay in daawadayaal hadii aad been u maleeyneysiin gabadha waatan oo waa xanuunsan tahay in tusi adoo kale waxa laga yaa inay dhahan ma xanuunsana gabadha waatan ay waad u jeedaan xanuun halis ah ahaayo qof waliba waa uu dareemi karaa xitaa ma saxaroon karto masaakiintan waxay u baahan tahay alle alle ka soko waxay u baahan tahay waa dhammaan dadka muxsiniinta ah ee ku nool soomaaliya iyo caalamka oo idin qof waliba wanaagii uu samaysto ayuu ku liibaanaya maalinta aakhiro cunugtan saqiir waaye maanta ayay garab idinka baahan tahay haddii aad maanta caawi waysaan aad garab sii waysaan maalinta qiyaamo ma jirto qof u baahan maalinta qiyaamo oo maalinta lasku baahan waa maanta dhammaan dadka wanaaga jecel dhammaan dadka muxsiniinta ah dhammaan dadka kheyrka iyo dadaalka jecel waxaa laga codsanayaa inay soo caabiyaan qof walba oo caabiyana inuu sheer gareeyo muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro xanuun haayo ayaa loo keenay muqdisho waad fahmi kartaan dhammaan saaxiibadu waxaan idiin leenahay mar walba waxaan jecelnahay qofka dhibka haysto inaan idiin soo gudbino aadad u maasati waa anigoo cato shara kaamiradii gaduudo bay durdur media.